guud ahaan magaalada qan yunis iyagoo markaasi wacad ku maray gumaystaha israael inta bisha ka harsan bisha janaayo inay qabsan doonaan waa sida iyaga markaasi ay ku riyoonayaane inay qabsadaan qan yuunis oo dhan laakiin ururka xamaas iyo dagaalyahanada kale ee ka dagaalamaya gudaha qan yuunis ayaa jilbaha xirtay waxayna markaasi ay ku dadaaleen in ay dib u dhigaan ciidamada gumaystaha israaiil oo isku dayaya in qan yuunis ay qabsadaan sidaas oo kale ciidamada israel markiiay tabar ay u waayeen qan yunis dagaalka ka socda oo ururka xamaas iyo ururada kale ay markaasi nagta ay ka garaacayaan ciidamada gumaystaha iral waxay dalbadeen in markaasi todoba guuto lasoo geliyo gudaha magaalada qan yunis iyagoo ujeedadooda ay tahay ynwixii ay wacadka a ku mareen oo ahayd inta bisha ka harsan bisha janaayo inay qabsadaan magaalada qan yuni laakiin arintaasi ilaa iyhadda way u suurtagali lacsan tahay oo ururka xamaas waxay yacnii arintan ay kasii baaraandegayeen muddo tobanaan sano ah istaraatiijiyad waxay dejiyeen habkii ay markaasi ugu hortegi lahaayeen dagaal walba oo lagu soo qaado ee magaalada qan yunis iyo guud ahaanba magaalada qhasaq oo waxaad la socotaan ciidanka gumaystaha israaeil inay ku fashilmeen inay xoog ay ku soo furtaan dadka gudaha magaalada qan yuunis lagu haysto sidaasoo kale waxaa la socotaan habeenkii xalay ahaa oofaarka weyn wuxuu yii wuxuu wacad ku maray in dagaalka uusan istaajinayn waa benyamiin netanyahu wuxuu sheegay in dagaalka uusan istaajinayn marnaba aysan suurtagal noqon doonin in israa'iil laga barbar dhiso dowladd ay leeyihiin falastiiniyiinta benyamiin netanyahu xalay sidau u hadlay waxay keentay cara aad u weyn cara aad u weyn oo markaasi shacabkiisa ay ku kacaan bal khudbadiisii qayb yar oo kamid a aan isla dhegaysanno ama isla daawanno aniga diyaar uma ihi inaan aqbalo wax ka hooseya nabadgelyada isra'iil sidaas darteed ma ogolaan doono arinkaasi shuruudda ay xamaas soo bandhigeen waa mid qayaxan wax aan guusheena ku bedelanayna ma jirto guusha keliya aan aqbalayno waa inaan xamaas itirno oo maxaabiisteenna aan soo ceshano inkaa marka wuxuu leeyahay guusha keliya aan aqbali karo waxay tahay xamaas ina magaalada kaza horta dhan laga cirbtiro yn in laga cirabtiro ama ay si nabadgelyo ugu baxaan ama xoog anaga aan ugu saarno waa ujeeaaaa isgamarkaasoowaasida oonalakin hadalkaasi xalay uu ku hadlay waxay keentay cara aada u weyn shacabkii yuhuudda gaar ahaan shacabki n dadkoodii looga haysto gudaha magaalada kaza ayaa maanta ku qamaamay yacni shirkii ay lahaayeen golaha kniiseed loo yaqaan ama golaha baarlamaanka halkaas waxaa ka dhacay sidaad arkaysaanba yni dad gaaraya ilaa labaatan qof ayaa xoog ku jiray xaalada talaabiib ayaa hadda waxay tahay mid aada u kacsan ofaarka weyn wasiiradiisa kuwa dagaalka ah ayaa markaasi ku kala qaybsamay arimahan oo maalmahan dhan ay socotay ninka laiaado ninka lagu magacaabo gadi eenkot oo dhinacah ninka lagu magacaabo y galan oo ah wasiirka gaashaandhiga oo dhinacah إن سيدا سوكر بني جانس أو إساقنا دينا عا يوزيرك كلا أيا وحي دونيا إن دقال كلا جوجيو لكن يوف غلان يو بنيمين نتنياهو أريمة كلا يسكو هستال لكن حدنا يوف غلان وحا أو مركان أو دينا عم نقضي يعني أو قرب إستاقسان يهي وزيرك كوا دقال كا إساقو مركان سيو كو حميين إيا أو فارك وين بنيمين نتنياهو بنيمين حتى وح أو ديدان يهي سوجيدين تي واشنطن marka waxaan idiin xaqiijinayaa maalinta ay dhacdaba uo faarka weyn siduu xalay u hadlaya waad ogeyden waxaa laga yaabaa ilaahay inuu qadaran way dhici kartaa laakiin ninkan wad ayaa wada wad hee ayaa wada meesha u socda ayaa la garan waayey talo walbo oo loo soo jeediyey waa uu diiday ilaa iyo maanta talo walbao loo soo jeediyey waa uu diiday sidaasi oo kale gelinka dambe ee maanta waxaa yani shirka neset eama wasiirada kuwa dagaalka la doonayay inuu markaasi u ka qaybgalo ninka muusaad haysta ee lagu magacabo david barne oo isaga markaan soo jeediyey ama sheegaya tala markaasi ku saabsan sidii ururka xamaas yani looga dhaadhicin lahaa in dadka ay haystaan iyo dadka iral a haystaan loo kala badelin lahaa laakiin arintaas laf ahaanteeda waxaa diidan oo faarka weyn oo taagan is yacni ururka xamaas marnaba wadahadal lama gelayn marnaba wadahadal lama gelayn xoog ayaan kusoo furanayna marka hadalkiisii xalay ahayd waxaa aada uga carooday shacabkii dadka gudaha magaalada khaso loogu haystay ehladoodii waxay yidhaahdeen wax suurtagal ma ahan suurtagal ma ahan in dad yacni xoog lagu haysto in xoog lagu soo furto arintu waa in si diblomaasiyad lagu soo dhammeeyaa laakin ninkaan isaga wuxuu taagan yaha inta aa aniga xafiiska a ral wasaare ka aha ma dhici doont in amas aan la gorgortmo arintaas iyagoo markaas ka dabaaqtamaya maanta xitaa waqooyiga magaalada kaso oo gawaari gurmad ah in gasho lagu balansaraa ay awaacdamada ra dadka gudaha magaalada aso ku jira gaajo iyo haraad iyo daawalaan ha u dhintaan waa amar kasoo baxay alwaarumtaal benyamiinnetanyahu waa amar kasoo baxay bayamiin netanyahu marka xaaladda talaabiib hadda wa ay kacsan tahay shacabkii ayaa banaanbaxyo sameynaya xafiisyadii dowladda ayay markaasi xoog ku galayaan oo hadda waxaa laga celcelinaya xataa guriga u talaabiib uu ka leeyahay oofaarka weyn shacabkii oo tayndhooyin ay ka dhisteen oo waxay taagan yihiin sida u dhaqsiyaha badan dagaalka jooji laakiin isaga tan iyo ilaa todobadii oktoobar dhagah ayuu ka xiranaya shacabka marka arimaha suurtagalka ah maxay tahay marka in benyamin netanyahu shacabkiisa atgacantooda uu ku baxo o in markaas xitaa yan qof caraysan oo markaasi dhanka midigtadhanka bidixda ah xisbiyada kamid ah sidii ra-isal wasaare horeee isral isxaaq rabiin loo dilo oo kale in isagana loo qaarijiyo waay dhici kartaa a mida labaad isla yani maraykanka laf ahaantiisa ninkan u amarkii maraykanka isaga waxsiinayay inay qaarijiyaan ama ay iska fadhiisiyaan ama ay daawo ku duraan way dhici kartaa waa sida dadka badankooda markaas ay sheegayaan maadaama talo walba loo soo jeediyey oo yacni sida dibi oo kale iska dhiga xamaas amaas amaas war aamaas nin yah way kaa guulaysatay wax maqla ayaalayii aamaas way kaa guulaysatay war nin yahow nin rag naqo laga guulaysan jiray qaado in yani ugu yaraan xitaa muddo toban sana ah israaiil iyo xamaas yani nabadgelyo ay dhextaal xitaa kasoo dhawoo ayaa layidhi muddo shan sano ah in yanii yani xaalad nabadgelya lagu jiro arintaas ogolow laakiin isagu sababaha intaasoo dhan uu u diidan yahay waxay tahay wuxuu ku qarinayaa arinta shaqsiyadiisa oo ku fashilmay amniga gudaha ee isra-el todobadii octoobar waxaad ogeedeen markii xamaas ay weerarki kusoo qaadeen waa isagii yani twitter kusoo qoray uu ku eedeeyay as eedeyntaas inay leeyihiin shimbed iyo muusaad لكن يجينا يكو ايديان ان مسؤولية دا اساق او لحا صوبتو عفيري ودبنا رير قلبات ومنافقات آد اوين ان افريكا يعني هادي قف مدحوينة ومدو يعني او وكان نغضا وحي كو مقا عابان انو يهي قف ديكتيترا قف كان وانين ديكتيترا هيا او فاركا وين اسرائيل وحو اسكو حيو بصدي حلالكي ودنكو ودن وحو ربا انو حكمو شين بيتكو wuuwaa sirdoonka gudaha wuxuu rabaa inuu xukumo muusaadka arimaha dibadda wuxuu rabaa wasaarada gaashaandhiga wuxuu rabaa inuu xukumo arinta dhaqaalaha waxaa la yii adigu xilkaaga wuuuyahay raslwasaare anaguna waxaan nahay kuw yni laamo adiga kahoos yimaada laakiin wa inaan warbixinta kuusoo gudbina ma ahan inaad meel walba faraa aad kula jirto marka isaga shakiga ugu weyn meesha uu ka qabo waxay tahay wa waaraaaigwasaarada gaashaandhiga shaki weyn ayuu ka qaba ma aaminsana wuxuu is leeyahay xogtii yacni fashilka ahaa amay warbaahinta caalamka ay u gudbiyaan ama warbaahinta israaeil sababtoo ah mas-uuliyaddeeda isaga ayaa lahaa waa kii markaasi todobadii octoobar wixii ka horeeyey ciidankii magaalada khaze yacni tubnaa waxaa la sheegayaa ilaa iyo labaatan guuto meelahaas taagna ama cutubyo meesha taagnaa inuu kasoo raray uu gudaha magaalada yacni talabiib uu soo geliyey waa kii isaga amarkaasi bixiyey marka fashilka isaga ayuu markaasi ku dambeyn doonaa sidaas darteed ayuu ninkaan isku waalaya oo saar isugu ridaya dhanka kale dagaalka aadka u culus ee maanta ka socda qan yunis isra-iil waxay bartilmaameysanaysaa sidii horeba cadadeeda u ahayd isbitaalada ku yaala qan yuunis sidaasi oo kale waxay bartilmaameysanaysaa ay duqeymo ay u geysanaysaa meelaha ay deganyihiin dadka qaxootiga ah weliba hadda waxaay sii wadaa dhaqankii xumaa ay markaasi ay ku faagaysay qubuuraha meelaha qubuuraha inta tagaan ayy markaasi ay faagayeen arintaas oo ah arin cajiiba israil maalin dhexdaas waxaa lagu qabtay iyagoo markaasi mydad meel qubuuro ah meydad kala baxaya markii la weydiyey a qubuurahan aad la baxaysaan mxay yihiin waxay yidhaahdeen waxaan umalaynanaa inay yihiin dadkii gudaha magaalada khazano lagu haystay oo halkan yani lagu qarajiyey wayaraan qubuurahan waqtigii yani qofkan la aasay taariikhdiisa ayaa ku qoran laakiin ujeedadoodu waxay tahay xitaa dadka qubuuraha gudaha ku jira yaysan nooga nasan qabriga dhexdiisa yaysan ku nasan arintaas oo ah xaasidnimada ay qabaan yuhuudda bal qof dhintay oo yacni muddo sanado ah yani ilaa ay toban sano labaatan sano ka horgeeriyooday waxaad qubuuraha ugu daba tagto maxay ahayd waxaad qubuuraha ugu daba tagayso oo aad cagaf u marinayso oo miydadkooda aad usoo bixinayso maxay tahay marka arintii ayay weli wadaan qan yuunis waxay ka wadaan in qubuuraha ay markaasi ay faagaan oo dadkii ku jiray qaarkoodna ay qaataan marka maanta waxay duqeymaha ugu badan ay ka geysanaysaa qan yuunis isbitaalada meelaha dadka ayaniqaxootiga ay degan yihiin laakiin waxaa lasoo warinayaa maanta cashar aysan weligooda aysan arkin ayaa loo qoray عشر أي ولي جود أركن أي الله ايا أي هي إن شاء الله وحي كلو صقر رنا كان أي نكوج سوّد بين دونا كنا صبير جنا كده عاد بولحبي ما جعيبنا حسن السلام عليكم ورحمة الله وبركاته